qayb ka mid ah mas'uuliyiinta sidoo kale saraakiisha ugu sareeya xisbiga cadaaladda ee dareelka cid oo sii ambaqaaday barnaamijyada kala duwan ay ugu talagaleen inay ku baritaaraan daayarta reer Soomaaliland isla markaana ku kobciyaan maankooda ay waxay abbaara 4 galabnimo ee saacadda geeska afrika ee magaalada hargeysa si rasmi ah mid ka mid ah garoomada hargeysa ugu waaweyn ka daafureen tartan kubadda cagta ugu talagaleen tiimamka kala duwan ee heerka labaad ee kubadda cagta ee ka jira degmooyinka hargeysa waxaana halka hadalka kala duwan isaga daba maray xubna ka mid ah waxaana halka hadalka isaga daba maray xogeyaha warfaafinta xisbiga cid yuusuf kaysa cabdilaahi xogeyaha xiriirka gobollada iyo degmooyinka xisbiga cid cabdiqani salaf kabtanka gudoomiyaha degmada axmed dagax u qaabilsan xisbiga cid iyo sidoo kale gudoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee isla xisbigaasi oy weliyaan saraakiil kale oo isla xisbigan ka tirsan waxaana ka mid ah weedhahoodii sida ka bilowno degmada axmed dhagax oo ah runtii degmo ku caanaa kubadda cagta hadday noqoto degmada axmed dhagax iyo hadday noqoto gobolka hawdba waa meelaha loo doo fadhiisto kubadda cagta dhallinyarada ugu xariifsanaa ay joogaan run ahaantii waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan maanta dhallinyaradan la sheergarayno tartan cusub oo halkan ka bilaabmay masalaha oo aanu doonayno inaan ku dhiirigelino dhallinyarada noqon mayso markii ugu horreysay markii ugu dambeysay ee waxay noqon doontaa markii ugu horreysay dhallinyarada wax badan baanu sheergarayn doonaa maanta waxaa nasiib daraa jamhuuriyadda Soomaaliland oo jirtay 25 sano in xaggii sportskii ay kaga fiicnaato soomaaliya dowladda soomaaliya hudheelada ku jirta oo sidiin wada ogsoonahay sportskeedu meel fiican uu maraayo innaga maanta sportskeeni hoos buu dhacay taana iyadeeda waxay iskale xukuumadda iyo wasaaradda ciyaaraha waxay ahayn tartano fara badan la qabto naadiyada oo heerar kala duwan la sameeyo dhallinyaradeennii kubadda caanka ku ahayd ee hargeysa ka ciyaaraysay Soomaaliland qaar baa laga hayargaraystay oo xamar ka ciyaara taasina waa nasiib darro kubadda cagta in la xoojo oo sportsku waa waxa keliya walaalayn kara dhallinyaradan habeen iyo maalin is eryanaysa waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in maanta tartan ciyaareed degmada axmed dhagax ciyaaryahanadoodii A-dii iyo B-diiba aan uga furayna halkan tartan ciyaareed bisha barakaysan ee Ramadaan taasoo xisbiga cud caado u ah oo aanay ahayn ma garanaysaa sida xisbiyada kale waxay maanta ama ku dayasho ay tahay ay tahay wixii ugu horreeyay xisbiga cudu bilaabo isdhexgalka dhallinyarada xisbiga cudu wuxuu agsoon yahay mar walba uu xasuusan yahay in sportigu yahay waxa kaliya dhallinyaradu isdhexgelin kara waxaan aad iyo aad uga xumahay axmed maxamed maxamuud siyaani madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland cidda uu cugtay wasaaradda ciyaaruhu inaanay ahayn ma garanaysaa ciddii ku habboonayd waa ogtihiinoo garoonkii caasimaddu wuu xidhan yahay garoomo kale oo caasimadu xidhan yihiin oo waxaa dikrata ka soo saaray wasaaradda aad iyo aad baan uga xunnahay waanaanu cambaaraynaynaa in ay maamuli waayeen garoon nimankaynu ka sugino siyaasad qaran oo dhallinyarada iyo sportiga waxay maamuli kari maayeen waxa weeye waa garoonkii dhallinyarta u taariibtay yurub waxa ugu badan ay u taariibaan waxa weeyaan markay waayeen meel ay kusoo bandhigaan talentkooda magacaygu waa maxamuud xasan jaamac waxaan ahay gudoomiyaha degmada axmed dhagax ee xisbiga mucaaridka ee cid koobkan in qabaqaabadiisa ninkii soo dhigay baan ahaa in alxamdulilah rabbilcaalamiin xisbigu noo filiyey dhallinyarta aad buu ugu wada faraxsantay way soo dhoweynaysaa dhammaan xubnaha xisbiga oo dhan mas-uuliyiinta xisbigu way noo fureen kale waxaan aad ugu mahadnaqaynaa gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga cid ee degmada axmed dhagax ma doonayna inay dhallinyaradeennu ay noqdaan qaar qabyaaladii wax lagu kala qaybiyo waxaan doonaynaa inaynu mustaqbal ay yeeshaan dadkeenna iyo dhallinyaradeennu ay mustaqbal fiican yeeshaan maanta waxaan halkan ku furnay koob ay socon doono bisha rabadaan oo dhan insha allaahu waxaana soo sponsored gareeyay xisbiga cid dhankooda waxaa ereya kooban ku cabiray tartankan qaybo ka mid ah ciyaartooyadii tartankan ka qayb galayay waxaanay si weyn ugu mahadceliyeen injineer Faysal Cali Waraabe hogaamiyaha xisbiga cid xilligana musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Soomaaliland iyo sidoo kale saraakiisha xisbigaasi waxay tilmaameen in si mugiya miisaan leh isku xilqaameen in dhallinyar ahaan ay taageeraan isla markaana tartankan u qabtaan dee Ramadaan ay tahay maadaama ka weyni dee wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha koob dee ay dadku ku sugaan afurka annaguna xaqiiqatan dee uu aynu ku tusta dee maadaama ay tahay xukuumaddii dee noo haysay maamulka dee aan ka weyni koob noo qabta aan noo qabta xisbiga cud
حقتهم إحنا دقوم هالنقيا قدوميها قبلها مرد شيح حسب يقعد إن حقهايها جود هير قرن إن حقهايها جود هير قرن سبورتس كحسب يقعد بعد دبوا وشيء ده ترتن كان يكون بدأ عقته إيه يمكن لقى بتي واحد هاي إن ده اللي يرد اللي جود يرجع ليه اسمه ده هرجيسة إسلام رهانتا وحكى صعدا ترتن كي كوب كوب بدأ عقته لقى تلاقى له بشه بركة سنة رمضان إن وحنا السوق من قبيلة ترتن كان حسب يقعد إن محل لا يقعد هل كان وحنا هنبليه iyo mahadnaq uga marinayna hawada een musharax madaxweynaha xisbiga oo cid mudane engineer Faisal Cali Waraabe soo kala waxna halkan uga mahadnaqayna oo naadi aad ugu mahadcelinayna gudoomiyaha dhalinyarada een xisbiga oo cid gaar ahaan xafada Axmed ma aha markii ugu horeysay ee sidan oo kale masuuliyiinta xisbiga cadaalada iyo daryeelka oo cid tartan noocan oo kale ugu qabtaan gudaha dalka kaasi oo ku dhirigelinayaan daayarta waxana inta dheer qaybinta dreez ay dhalinyaradu ku ciyaari doonaan inta tartanku soconayo iyadoo si rasmi ah labadii kooxood ee ugu horeeyay isla gala taba ay bilaabeen ciyaarta tartanka kubadda cagta oo Faisal Maxamed Aadan Faisal FIFA TV ga caalamiga Somali Cable magaalada Hargeysa